xaaladda xarunta golaha deegaanka ee degmada Boorama maanta way ka duwanayd sidii hore. Badi dadku waxay ku abaristeen ciidamo tiro badan oo la soo dhoobay halkaasii. Gelida iyo kabixida xarunta dawladda hoose ee degmada Boorama ayaa ahayd mid aad u adag. Waxa kale oo gudaha dawladda hoose ka socday kulanno aad u tiro badan oo ay yeelanayeen golaha deegaanka ee degmada Boorama ee garabyada u kala fadhiya. Saxaafadda ayaan haba yaraatay loo ogolay inay kulamadaasi ka qayb galaan, amarkaasina waxa uu ka soo baxay badhsaabka gobolka Awdal. Dhanka kale, qaar ka mid ah wadayaasha iyo milkiilayaasha baabuurta rakaabka ee u baxa dalka Jabuuti ayaa waxa ay ka dayriyeen in dadka rakaabka ah ay qaadayaan loola dhaqmo si khaldan. Gaadiidkani waxay ku ashuuran yihiin passenger xamuul kuma ashuura, laga dhigay passenger-kii kootarbaal halka aan ku kiraynana waad arkaysiin. Waxa weeyaan isteeshinka saldhigga hortiisa, saldhigga Boorama hortiisa ayaan ku kiraynaa. Baabuurka halkan aan ka raray ee alaabta ka qaaday ee loo yacday alaabta ay ku socotay dad baayacmustari oo Soomaali laana ay lahaayeen, baabuurkii golku tallaabay waa la soo celiyey. Cashuur baa gaadiidka laga qaadaa, waddamaris baa laga qaadaa. Wax gaadiidkaa dawladdu ku dhaaftay ma jiro. Kolkaa dawladdu ha noo sheegto waxa aan qaadna ee gaadiidkaasi qaadaan ay ka shaqeeyaan. Mar kale waxa ay wadayaasha iyo milkiilayaasha baabuurtu si toos ah uga cabdeen barasaabka gobolka Salala. Annagu waxaan aragnay in aw taraafikadu baabuurta joojiso oo warsiyada sidaa la ilaado, ama waxaad warqadaha kaa dhiman la yidhaahdo badhsaab intuu meel cidlaa u fadhiista baabuurta halkaa ku baadha ma aanaan arag anagu. Waxa weeye arrinkaa annagu waxaan u aragnay arrin bugcada. Cabdalla Cali Yuusuf, on Cable TV, magaalada Boorama.